Det var hon var till och med där på ha liski musharrafin ta aqal qasar dadkooda kuni Somaliland nasiib darro waxa weeyaan anagu waxaan sanahay waxa la doonayaa marka ay doorasho timaado in doorashadaas ay noqoto doorasho xor ah oo xalaal ah oo loo siman yahay oo tartamayaashu ay siman yihiin waxa doorashadan hadda ka horreysay Tihir Shabeelle oo madaxweyne Cali Guudlaw aad loogu amaanay inuu tartan furan uu keenay laakiin anaga waxa dhacay waxa tartankii doorashada aqalka sare sida ay qorayeen habraac 17-kii May lagu wareejiyay inay shortlist ka soo sameeyaan mudane Cabdixaash Cabdiin ee gudoomiyaha aqalka sare iyo Mahdi Maxamed Guuleed oo ah ra'iisul wasaaraha kufeynka dalka laakiin waxa cad inay musharrixin yihiin oo haddii gudoomiyaha aqalka sare waa musharrax senator u sharaxan yahay marka waxay noqotay in uu liiska isagu isku qoro oo isa soo sharaxo oo uu yiraahdo cid la tartamaysa ma jirto dadkii kale shortlist loo sameeyo oo waliba laga tago dad musharrixiin ah oo hadda kuraasida ku fadhiya taasoo khilaafsan hadalkii mudane Cabdixaash Cabdilaahi uu ka sheegay kulankii saxafiska uu kuraasida dadka hadda ku fadhiya waa lagula tartamaya laakiin in iyagii laga saaro khadka oo kuraasidii dad gaar ah loo xiro oo qaarkoodna laba loo xiro qaarna saddex laga dhigo ayaan darro xoog la weeyey waxa arintaasi ay tahay macnaheedu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa looga wareejiyay doorashada inuu yahay musharrax oo haddii uu musharrax yahay haddana doorashada uu maamulayo inuu markaa uu sidoo rabo u dhigi karo laakiin annagu dad musharrixiin ah ayaa gacantii loo geliyay doorashada arintaa waxaan u aragnaa arrin si darro ah arrin aan la qaadan karin oo aan runtii la aqbali karin halgankii dheeraa ee lasoo galayna dhaawacaysa waxay arrintaas muujinaysaa marka qof musharraxa la yidhaahdo doorashada maamul inuu sidoo rabo u ka dhigan karo waxaa si gaar u tobanaysaan annagu dee wax gooni tobanayna mare annagu musharrixiin baan nahay xilka madaxweynenimo ayaan musharrixan nahay dadka waxaan ka rabnaa codban ka rabnaa waa dadka yagii marka in loo cadaalad qolo ayaanu aaminsannahay haddii markaa doorashadii ay noqoto cadaalad darro oo hadda dadkii nimankii aanu ku aaminay halganka dheer ee muxuu ahaa lasoo galay ay ku dhammaatay inay iyagu kuraasidii qaarna iyagu qaataan qaarna ciddii ay rabaan ay ka dhigaan waxay taasi tusaale u tahay kuraasida dambe ee golaha shacabka ee 64-ka kursi haddii iyagu ay faragelin ku yeeshaan sidaa iyo si ka daran inay u maamuli doonaan marka waxaanu ka digaynaa oon weliba u sheegaynaa prime ministerka maadaama isagu yahay ninka hubinaya ee korjoogteynaya ee lagu aaminay doorashada Somaliland inaanay taasoo kale mar dambe dhicin ayaan runtii uga digayna marka taanu anagu ka hadlayna waa qodobka weeye maanta waxaan soo saarnay warqad annaga oo saddex ra-iisul wasaare ku-xigeen oo hore oo Soomaali ah oo weliba ka mid ahayn dadkii Cabdixaashi isgarabsanayeen ee qadiyadkooda dagaalamayeen laakiin dee waxaa noo muuqata qadiyad in laga leexday in dadkii lahan jabiyey in wax allaaliya wixii heshiis lagu ahaa runtii la baabiyey waana arrin aad iyo aad u foolxun oo aana filan ahayn weeye wayahay doorashada kuraasta gobollada waqooyi waxa ay soo mareen marxalado kala duwan waatiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo gudoomiyaha aqalka sare muran badan uu ka dhex taagnaa inkastoo markii dambe lagu guuleystay marka tani soo hadda dib uma sii dhigayso arrimihii doorashooyinka ee xalka laga gaaray walaalow anagu waxaan rabnaa doorashooyinkuna waqtigooda ku dhacaan oo aan wax dib u dhici ooman laakiin dee waxa weeyaan doorashadan waxaa la doonayay inay noqoto doorasho si xoro loogu tartamo oo waxa gacanta loogu soo geliyay waqooyigu inay si cadaalada ku maamulaan laakiin dee labadii oday markii ay afka isa saareen waxa u soo baxday ninna inuu kursiga aqalka sare kalidii fadho ninka kalena uu kursiga hoose ee muxuu ahaa baarlamaanka isna uu qorsheysto oo ninkii muxuu ahaa hadda Xuseen Carab Ciise oo kale oo runtii aqalka hoose muxuu ahaa ku tartamaya in la yidhaahdo qof jifadiisa hoose ah aqalka sare hal la geeyo si loo xijaabo oo aan dhici karin iyaduna marka haddii labadii oday ay tartamayaal yihiin oo kuraasida isku qoraan ee dadka intii kale sidee bay ku aamini karaan inay doorashadan markaas ay hormud ka sii noqdaan laakiin mar walba anagu waxaanu jecelahay in doorashadu ay ku dhacdo si hufan oo xalaal ah oo xor ah oo aan waqtigeedana dib uga dhicin laakiin dee wixii khalad ee jira waa in la saxo oo la sheego weeye maadaama senataradu ay matalaan dowlad goboleedyada dowlad goboleedka aad matalaysaan idinka ee Somaliland uu doorashada diiday ama qaadacay maxay ka dhigan tahay walaalow horta waxaa loo baahan yahay inaad ogaato senatarada halkan Somaliland oo 12 xubnood ah
macnaheedu waxa weeye tamsiilkii aqalka sare ama representative aqalka sare ayay ka dhigan tahay. Xaaladda hadda marka iyagu ay Somaliland muxuu ahaa ku matalayaana waa xaalad muxuu ahaa gooniya oo aan la rabo. Dee xaaladda Soomaaliya iyo Somaliland wada hadal baa u dhexeeya oo waxay noqon doontaa marka laga wada hadlo in midnimadii dib loo dhiso oo loo yagaleelo oo si siman loo wada hadlo. Laakiin hadda uun waxa weeyaan golaha shacabkana waa qabaa'il soo nahay oo waxay ku dhisan 4.5 aqalka sanada waa aqal cusub oo hadda la yagleelay. Marka waxaa quman in dadkaasi ay noqdaan dad runtii macno leh oo lagu soo xulay shuruucda iyo hufnaanta iyo aqoonta iyo kartida ay leeyihiin. Laakiin aanay looma baahna inay ku yimaadaan kaljeclaysi, looma baahna inay ku yimaadaan eex, looma baahna inay ku yimaadaan xab cadaalad darro ah oo xaq darro ah. Taasaana marka anagu xibaan ka digayna taasa ka mid a. Si aad ugu adeegato Premier Wallet keliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.